waxa la yiri laakiin geeridi galbeed laga sheego Soomaalida tirada gondahaada ka dayayda hada anagu galbeed iyo reer galbeed iyo gaalay wadan gaalaan ka sheekeyna anaga agtanada maxaa ka jira ina hoos ku soo laabano waa muhiim arintan ficil qoomuloodnimada ah Soomaalidu awl hore ma aqoojin wali bana waa ku yaa qisa jirtay xiyaabaha la sheegana waxa kamid ah in Soomaaliya ay la yiri nimana isku shaawo guto wax iska daya aan looga sheekeyn in Soomaaliya markaas uu yiri ma dhacday taas ma laba nina wax iska dayday saa la yiri way dhacday tooraydi u xirreeyay soo siibtay kelidaas uu iska gelishay kelida kale uu iskaga baxshay markaas uu yiri nolol ma waxaan nacay markii laba nin ay wax iska dayeen xagee wadanka adduunyada laba nin wax iskaga dayday xagee looga noolaahow naciiba uu qabo waxaasi foolxmada waxaas ay qabaan hadeertaana Soomaaliya dhexdeeda arrintan way ku faaftay akhyaare waa digniin culus wallahi aad ay ugu faaftay waxa la sheegayna wax yar maaha gaar ahaan xamar xamar waa kala jiraahee badda hareeraheeda agaarka badda balaaya ka jirta waxyaabaha ka jira agaarka baddana waxaa ka mid ah ficilkaanu inuu noqday ficil aan la isku inkirin waxyaabaha meeshaas ka jira oo ka dhacay waxaa ka mid ah in dadka in badan oo ka mid ah la yaqaano loona yaqaano inuu luuqi yahay ficilkaana uu sameeyo ama asaga lagu sameeyo waa caan waa ina hebel waa reer hebel guri hebel uu degan yahay cid meesha deganaa jirtaa iga warantay wax la yaab leh markaas waxay dhaheen waxay ba leeyihiin dhulkaas hadda aan hadda ka sheekaynay ama aan tilmaanay waxay leeyihiin kulamo gaar ah oo ay kulmaan iyo ciyaar gaal ah oo ciyaaraan ciyaartaasoo u dhexeyda ciyaarta ragga iyo ciyaarta dumarka maxaa yeelay waxaani ragna maaha dumarna maaha magaca markii la fiiriyo ay leeyihiin oo ninka ah iyo waxa ku yaallo garka ah iyo hadday warami tagaan codkooda iyo xoogaa doobadooda weyn raggay uga tirsan yihiin dhanka kalena waa mafcuul bihi waa mid walba oo ka mid a xumaan iyo wasaqdaana lagu sameeyaa oo dumarka ka shaabahaan markaas wuxuu tiri waxaa lagu ciyaaraa ciddaas meelaha qaar ka mid a xafladaha waa la isugu yimaadaa nimankaasaa isugu yimaadaa waa ku dheelaan waa ku ciyaaraan annaguna waxay dhaheen waa u daawasho tagnaa markaan u daawasho tagaynana waxaa la yidhaahdaa waxaan soo fiirsanaynaa ciyaartii qaniisiyiintaan soo fiirsanaynaa wax yar miya waxaas dad inta soo caan baxshay aan isqarinaynin oo dadka laga yaqaano bal ciyaar gaara samaystay ciyaartoodana loo daawasho tago oo tiradii ka batay ee durbaanada garaaca oo muusikada tuma la yaqaano intaan meesha iskugu timid ama 100 ha noqdeen ama 20 ha noqdeen ama 10 ha noqdeen ama 5 ha noqdeen inay dhammaantood qaniisiye yihiin xamarna ka jira dhul soomaaliyeedna ah dhul muslimna ah cid yacal lehna aysan jirin waxaas waa ceeb arrintaana waa arrin qatar ho haddii arrintan dadka laga qaba waayo qatar wallahi waxaan ugu jirnaa dhulka in lala jaro maxay leenay qoomkii nabi luud calayhi salaatu wasalaam shirkii ka soo koow waxay geysteen iyo falkii ugu weynaa falalkii dhulka loola jaray filkan qoomuloodnimada iyo qaniisnimada soomaalidu taqaan ayuu ah maamulada marka halkaas ka taliya ilaahay ka cabsadeen waxaa soo kale waddanka yaan lagu daawanay waddanka waxaasa laga qabto magaalada waxaasa laga qabto waxaasna xukunkooda sharciga dajiyey qofka arrintaas ku caddaato inuu sii noolaado xaq uma lahaa in la dilo weeye weliba dil la dilo qof kan ugu xumaa la dilaho buur dheer ayaa la saarahayda culimada qaarkood buurta laga soo tuura iska rooga dhagaxana waa laga soo daba daadina meeshaas ku baqtiyeen se ilaahay wuxuu leeyahay fajacalnaa caliha saafilaha waamdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil qowmkii nabi luud calayhi salaatu wasalaam in marka waxaas la dhowrto waxaas aan la fiirin howlo kale lagu mashquulaahi waxay keenaydeen xumay keene qofka mas-uulka ah oo meel mas-uulka ahna wixii meeshaas lagu sameynaa aakhire waxbaa laga weydiina waxaana ku tali lahaa haddii tale la yeelaa dadka arrintaas dadka u necab in xamar maamul la yidhaahdo maamulka xamar loo dhiibo aanan loo dhiibin dad laga yaabo arrintan sidii agtooda loogu sameynayay in agtooda wuxuu ay ka fududaadeen amaba agtoodaba ay caadi ka noqdeen man jaalasa jaanasa ayaa la yidhi haddii loo dhiibo magaalada maamulkeeda iyo ka warqabkeeda iyo anshaxa ilaalintiisa nin waddankii uu ka yimidba ay caay iyo ceeb ka ahayd in qaniisnimada laysku ceebeeyo haddii loo dhiibo waxaa laga yaabaa inuu siraa waxaan waa iska caadi waxaan waa arrin dimuqraadiyadda ku saabsan dimuqraadiyaddu waxa waaye dadku waxay doonaan inay isku maamulaan ninkaas waxaa laga yaabaa inuusan sidii la rabay meeshaas u maamulin marka dadka soomaaliyeed
ومسلمين تاء صوماليات وأرنت أن أدول فالحنت هاي ما لها نوع سوكلا وحقيقت كذا إن الله درا في عن هذه وح سوكلا دتك قار الوح قيتينا تير كهر اللي جي يشان حبل وقول فتو مركي الله رونا ذوي وحبان كي حبس قد حيا حبسي أنا اللي يقول جويني سي حبس جو سقيها يا وحاني حبس جو مركي تجي يا حبس جو بد بعد دتك تشوجا ما ضل النعاء دتك حبس جو تشوجا محاد حبس جو إسكي جب وحيسين محاد حبس جو إسكي جي يا كاسوكلا قرن كاو سق ذا ما اللي إسكي توكت وين اللي إسكي توكت وين الدراسة وين اللويش الدراسة إن لويش يفيرة الدراسة لويش دتك مركا رجيا بإن الديمقراطية من سنين واحد وحبك ما قبكران سيد الديمقراطية دوامه وشعب كويت دوينه إن أيوب واحد دونار سكوح كمان شرع إسلام أن واحد دتك لو واحد كمان لو علم هذا مركا الديمقراطية أن صحيح أو صحيح هذا مركي هوري قف كان يدوينه هني وحيلين واحد دوراني قنيس نمدا يحمانته أن نجا دوراني حان نجا ربتا أو الديمقراطية دي لي عالم كوضمد هو وينه وحاجة وذاها من الترينة أرنت هو بتاجر سينين بل وحاب الله جيابا وضن كي عن أورق قنيسين هو سكر سنين دولدة كتير تين على تاجرين على صورة جلا مدحوين ياشنا الجوع عدديو وضمد المسلمين تا الجوع عدديو إن أور الله سمايو أور رضا صو وليه أه أور رضي قنيسين تي وحى صو كله أور رضا أنا العقل السيو سيو مظاهر هذا سيو مظاهر هذا سو ماريد مركب وير بدن الوحية وير علوس الوحية وير كاس علوس مركب واحد ربع إنه سدين تنا ده بدلين ده غن كين الصوبان نقص بدلين وحنا إن لقى جنب ضو ولا إسكفير صو ولا إسكدع وضمها إلهي هلا قعب صو إلهي وحلا واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة هذا مال ما ضحكتها هاي إيه أروح أنا وكله ده تك كده عوتو هكم فكرين وهم ملايين إن إلهي رأى لثاتا كأجل نغنا سبحانه وتعالى عقابتي ذو حلاقي بأدوية الوسودة دتشيو هدي أدوية ذا لقال لي حدنا بريك وسوي تدك كلا لفت الكودو وحنا وكلا وحال ربا إن تدك لقى وعي قليو وعلم ذو كوعي قليان ومعلمين تك وعي قليان ومتعلمين تك وعي كوعي قليان وما لحظة تدك كوعي قليان وحنا هدي وضن كوبتان وضن كوبتان بركة ملها خير ملها روب لأرك ما نبت قليل لأركي ماي نحريسي وناك لأركي ماي عذراء لأقونين وأن داولا هينون لأركي تيرين تتكوا كل عايا مارك أرنين تانو أرنين أدو فالحما بضنوي اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها جلها ودقها عظيمها ودقيقها يا رب العالمين kuguma qasbaayo inaad faafiso balse Allah dartii ku faafiyo